waryara is wareysto waryara is wareysto waryara is wareysto waalkeeda adduunkii iyo wadankii naba eego halkay u socdaan iyo waaqaynu kun loolay waxa la iska su'aalo war may la reeylankii war sugu ay waran musugow war waxa la yiri dabaan waxba dooro karin waxbana loo doori karin wax doorana deysa karin dan seegaad wadatiin aryaadhaha idin koon isdaalin waxa hore loo yiri mar wixii iga gaaray inantaas maharkeeda dib lay soo mari maayo war waxaa kaloo la yidhi waxaan dooranaa naqaan waxaan diidnaa naqaan dad baan nahay aadamaha dunteenaa gobanima lacagaan qaadanaa naqaan miyuu yiri ninkaas dhuuntaan wax ka maqalnaa gacantana walaxaan ka aragnaa miyuu yiri warna miyaa weligiinba doorasho kara fada laakiin anamay xaq iyo gadi aasiin haaye soomaali madwiino horan doorati mar kale inoon dooradaana war soomaalida soomaalidi hore ma ahay naga tag aryaadhaha idin koon isdaalin soomaaliya anigu waxaan dhihi lahaa dalkaan ninkii dib u dhisa dadweyne maad u dooratan dalkaan ninkii dib u dhisa dadweyne maad u dooratan haye xooga wadaniinta ma farmaajo ma leeyaan he waa su'aal dacweyne dalka yaa iska leh wadamaya waxaan leeyahay weli gaabis badan baa ka jira geedi socodkii ammaankii gacmaha uguma jira gobolladeennii gogolxaanna uma ay samayn fod si loo galo laba gebi dhexdood bay bulshadu guura socotaaye allahayo adigu noo gargaar guulla waadi aryaadaha ma waadan maqli jirin heesti aheed geedahan ka baqayaa goormaan socdaa xaggeen gaari karayaa xaggeen gaari karayaa war madaxweyne xasan sheekh wuxuu yidhi dowladihii hore xilligan oo kale doorashadu iyo qaabkeedu way diyaarsanaayeen balse maanta waxaa nasiib darra ah in weli la taagan yahay doorasho ma dhici kartaa mise ma dhici karto oo aan la ogeyn sida ay wax noqonayaan wuxuu kale u yidhi cayaarta maaradoonka ah waxay leedahay meel uu xariga ku go hadda xariga meeshuu ku go-ay way noo muuqataa madaxweyne farmaajo bandhiidkiisa inta uga harsan waa madaxweyne balse markii uu waqtigu dhammaado talada waa lala faragelin doonaa warna miyaa u bahasha u quwahay ilaa ay ka dhalaasa suga madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo hadlay wuxuu yidhi madaxweyne farmaajo dadku su'aalo badan bay isweydiinayaan oo u baahan in loo sharaxo waxaa ka mid ah waxaan maqalnaa isdhexgalka geeska afrika wuxuu yahay naloo sharaxaan u baahannay midnimada gaarka ah ee etoobiya iyo eritreya iyo soomaaliya oo aan waddamada geeska afrika ee kale ku jirin dhex maraysaa waxa ay tahay ciidamada etoobiyaanka ay dalka soo galeen amisom ka tirsanayn mandatekooda iyo waxay u soo galeen eritreya ilaa maalintay xorriyadda qaadatay afwarki baa xukuma annaguna afartii sannadoodba mar baan rabnaa in laysdoorto maxaan ku midoobi karaa waraadhaa war ma haysaane madaxweyne farmaajo a faransiis buu ugu tacsiyeeyay madaxweynihii burundi war ma lamiisiyoqce toxosbo dawagada gufaa buu yidhi talow war waxaad sheegtay ma naqaanee laakiin waxaan hubnaa in madaxweyne farmaajo uu ka tacsiyadeeyey madaxweynihii burundi ee dhintay la faqanseen oo ugu tacsiyadeeyey aryaadhaha la faqaan samuga madaxweynuhu leeyahay allahow naxariistadi golo laydaan ka dhacda xoog madaxweynuhu ku ilaabay war dad waalnaa tihiine tacsida taatalay kale leedahay war war ma haysaane guddoomiyaha aqalka sare cabdixaaji cabdullaahi ganjeelkii nabad iyo nolol buu furay mugaasaadaad ku soo rogmada miyaa tiri ma lagu yaaci rabaa sheerkii komantigii yaa badan odaga ma loo dhaarsan yahay war cabdixaaji runtuu sheegay oo wuxuu yidhi doorashada intay khusaysa ha ka wada hadasho war nabadiyo nolol run ma nabtee odaga runu sheegayaa yidhi war cabdixaaji faci munaafaqadda waa horuu dhaafay war warkaan naga dhexgelinine cabdixaaji guddi uu u magacaabay inay ka soo shaqeeyaan khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada u dhexeeya iyo arrimaha doorashooyinka war war ma haysaana ku khataara bilaabato cabdixaaji ku-xigeenadiisii mid ka mid a ayaa lagu khataaray hadda waxau yidhi guddoomiyaha cabdixaaji xoroosaadka aqalka sare uu ka hor yimid war waxaan la yaabay xeerku cabdixaaji garan waayo ee mawliidgu had uu gartay war mawliidgu haad waxaa la yidhi saxaafaddu ma aqoone madaxtooyaa u ballamisay war siday doontaba ha ahaatee weerar awdooyo waniini bay ku soo xidhantay aryaadhaha war ma haysiina madaxweyne hir shabeelle waare xamaran iskula kacayna mau yidhi ma aasi garoowey war muushii uu iska dhigay anigiyo farmaajaas la dhacayna miyuu ka dhabeeyey dowladda wakhti ha loogu daro mi yidhi war ma fatahaaddii webiga shabeelluu ka hadlay war ma biyaxeereenadii ayuu sameeyey war lacagtii uu dhiibay miyuu yidhi dib ha laygu soo celiyo ma axmed madoobu khadka taleefonka kula hadlay war ma daryee wacay aryaadhaha waa waalan tiira warkayga dhex gelina madaxweyne waare waa kala wareegay allay ilaah xaniintii uu aastay ayuu hadda la soo bax horta xaguu ku kala wareegay madaxweynuhu waa labada ma labadaa miyuu yidhi aryaadhaha waa waalan tiina madaxweyne waare bannaanbax farmaajo lagu taagee
yeerayay oo baladweyna laga abaabulay waa qaldantiina guriyeena aad u yiri oo mahasow ku joojiyay kaaga darana go'aanka aqalka sare gudoomiye abdi xaashe ka soo baxayna waa taageersan ha u yiri taasi waxay adeynaysa mar dambeyna waara gareen la dhigi karin wariyada if war is kala wareegoonin de kala wareegoonin of qorqor aan lafta garan is coming soon hayee beriga ma qorqora suu ridaya la keenay war lafta garan mar hore suud gaadi yonay tay war madna waxa suweysan ku qataartii nabadinol waara am gudoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle am ku xogeyngiisa ku qataari doona war madaxweynayaasha hore sheekh shariif iyo xasan sheekh warkoodii u dambeeyay salaad cali jeeli cali maxamed geeddi ma ka jawaabin war cali jiga ku jira wuxuu yiri nabadinol way xafiis ka furatay buu hadle warka musabbiixi moogiya war madaxweyne farmaajo iyo horta xildhibaan firimbi midkee taageero badan hadda war aniga waxaan hubaa in firimbigi qaliyoobay war firimbigu qaliyoobay ogaa makobti buush lagu tuuraa war nimayo abdid baan idinka dhigay dhigaysta wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya tiktok bay sameysay tiktok waxayna dhaheen bilis xarfaanayna soo fal loo gareeya war maxaad kii dib lamaasiyada miyaa tiktok loo bixiyey iga tag tiktok waa bajac loo jallaata qaboobahay ahaa jirtay intaa lagu gadaa war wasaaradda arrimaha dibadda dayactir dib loogu dhisay ayaa ka socda war jubbaland iyo puntland waxay taageereen go'aanka aqalka sare ee cabdi xaashi war wasiirka arrimaha dibadda soomaaliland oo hadlay wuxuu yiri wada hadalka soomaaliya diyaar baan u nahay laakiin dadka filla soomaaliya madaxda ka ah ma aha dad mas'uuliyiin oo wada hadal lala furi karo yaa u sheegay warkaas sasa ugaf maaha war waxaan la yiri madaxnimadu xoog maahan xujo iyo shirqool maahan anaa xoolo badan maahan xeel iyo sir badan maahan xikmad gaara weeyaan war mas'uuliyadda sheegayd madaxdii hore ka dhaga ma jireen madaxdu hata ma ah war mas'uulnimiya caadkadni yaqaan ma doontee maxaa adiga kuu diray aryaanaha idinkoon isdaalin cumar idriis wuxuu yiri hoow firin baa yeeray finalkii inuu fahmayni wou filaa firin bii yeeray ay finalkii inuu fahmayni wou filaa firin bii yeeray finalkii inuu fahmayni wou filaa firin bii yeeray finalkii inuu fahmayni wou filaa firin bii yeeray finalkii inuu